kumishinga doorashooyinka jamhuuriyada somalilan dadka oranaya naga doorka yaga in ay ku qancaan waa mid a ku kasbiensanka kaga dulaelsa hadaba cabdinaasir maxamed xasan buuni bal horta ila dhagaysta odoba abaad adaad abali aydaan ti omsoomana oo oi aaa

نمك ما أنت أرانا يا ودور كيجا ودور كيجا إن عدنا أراك أرتوذ بعدن وعي لا إله إلا الله سمال إلى شرع الشقيين مر الله مرك مار الورد وغنى تيجا والله هو تقص سبنتين سن كان كجدل السنتين إن أت قاعدة تان نتيجة صباحا لكن دور ترى هرنا وكاهد الله سمال لنا كم الشقة الدور كان ودور كيجا كي وصدوا عبد ناصر محمد حسن بوني أما بدك قرأ ama baliga gal ama buuraha gala idinkaynii taala reer somalilan waxaan l yahay nimanka nuxnuxdooda iyo hunuhunudooda yaan dhag jalaq loo dhigin waayo waxay ogaadeen in janison ugu bannaaneen doorashooyinka ay ku dhacayaan way og yihiin markaasa meelwel ka yaa ciddana oran karta waa dhacdenrbahaa somalila ba a meha tan somalila bbaryo ma taalarciga haey sharciga ayaa shaqeeya marka waaweyan nuhunahuda iyo meelahaas aad ka ahadlaysaane magarans nacnacad aad ka haysaan loma baahn shacabka somalilandna waxaan ugu bishaareynaynaa maalin alla maalinta natiijada saas loga dhawaaqo ilaahay nafta i geliya baan ku dhaartay shacabka somalilan ciddii ka hor timaada natiijada waxaad ogaataan si wada jira in gacan loo saarayo adar annaga somalilan baana la yidhahdaa dastuur banu leenahay dawlad baynu nahay nidaam baynu leenahay dastuurkaasaana lagu shaqeeyaa cid ka hor imaan karta oo hooyadii nin dhashay ilahitalnsa jiri ri nuxnux iyo buurti ganlibax baynu galaynaa iyo ma garasballigaan dawaalananaa iyo nago reer hebel ah iyo waxaas wax soconaya oo ilaahay abuurtay ma aha somalilanna kama shaaysa waaasoo sharcibaa ka saaya di da dhehina fura somalila arcibaa ka shaaa adarta waa xukuumad ballaaran aaaaskeedii horana hoosta laga soo aaasay si adag waa wax logu talagalay wtaana waa iskale mudnaantaa aaiam aiminmaamed xaajibaimaja agaa aaay guriga marka la dhisayo waxa weyan shubka hoose asaaska la adkeeya asagana soo adkeeyey marka somalilan cid logu hanjawayo haba yeeraatee la ibltalna jirin annaga hadaynu nahay maa reer hebel buurtana fulana cidna oran karta e waa dhacdeen ma jirto war somalila berber or ayrer ebkasomlilamara waal dadka qabiilka ku meeraysanaya ee oranaya qabiilkayaga weyan doorka yaga no waxaas ma shaeyaan niyadiina ka saara shacabka somalilandn waxaan leyahay kuwa iminka xisbi qabiil ka dhigay il xisbigina waxa u taqaanaa wadani xisbi laga iad baa jir baa tiadan waa xisbi qabiil an eeta annagana abiil wynu ka tagn qaran baynu nahay markaa anago reer hebel ah doorka iyaga haddayna wayno waxaan doonaynu samaynanaa walahi dhabarkaa laska toogan o bilah dhabarka laska tgan o tanlah dhabarka laska togan war cid la baryaya ma jirto kolay aniga nila hadlayo a noqoto egada kolo walaalkay noqdo cid laga baryaya eada ma jirto aden meesha tan sharcigaa shaeeya taas marka halkaasaan kaga tego horta waxaanu leenahay ul l ul xukuumadda jamhuuriyadda somalilan

in aan ku taaganno waa mid waajiba muqadasah inaynu keenno israailna dantayadaynu ka dhex aragnay wadahadalkana waa mid marihiisa aad gura doontaan reer somalilano ogaada haddaba saddex iyo soddon sano ayaynu aqoonsi raadinayn maantana halkaasa noo soo jiraa haddaba dadka etobia etobia etoobia lahaa adeero danaha israa-il u firsa haddaba inaan u fulino ayadana danahayna aynoo fuliso waa wax meesha ku jira wayaan cid aan kala gambanayno oo ilaahay abuurtina ma jirto waayo saldhig military ee ballaaran siday u ilaashato hantideeda iyo baabul mamdab iyo ma garanaysa gacanka cadmeed siday danaheeda ay u ilaashato waynu anagu siinaynaa annagoo ilaashanayna annagana haddaynu nahay somalilan danta inoogu jirto ah aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan sidaad la socotaa reer somaliland nineteen sity liibiya iyo dalkii la oran jiray soomaaliya ayaa loo ololeynay cidda nomber one annaga noo ololeysay waxe waa xukuumadda dalka israeil egada waa dalkii soomaaliya la ohan jiray maantana kaalintaa iyo mid ka weyn ayay u galaysaa somalilan waxaan halkan ka cadaynayaa ololaha aqoonsiga jamhuuriyadda somaliland inay iyadu qayb ka tahay annagana waxaynu leenaa baddaa cas aynu leenahay ku soo dhowaada sideed boqol oo kilomiter meel alla meeshaad xulataan inaynu niga siino haddaynunahay xukuumad iyo shacab waynu ku qasban nahay raallina waynu ka nahay waxaa ley wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiga ee jamhuuriyadda somalilan wada hadallada aad la furteen xukuumadda dalka israa'el waa mid had yo jeer ay nagu soo dhoweynayno danaha jamhuuriyadda somaliland iyo masiirka jamhuuriyadda somaliland baad ka talinaysaan waana nogu raacsan nahay haddaba ummadda sidaase uu oydaaye idinka sidaas sare haddaa doontan u ooya annaga wax nagaa qusay ma jirto danaha jamhuuriyadda somalilan meel kasta ee gasho inaynu galno waa mid aynu ku qasbannahay cid alla cidan kaga heebeysanayno oo ilaahay abuurtana ma jirto tusaalo dalka sacuudiga saldhig milatary buu ku leeyahay maraykanka bahrayn wuu ku leeyahay qatar buu ku leeyahay baluu fiirso saaxiib hadday noqotana imaaraatki israaeil waa saaxiibbo egada waa saaxiibbo maser iyo magaranaysa israaeil waa saaxiib jordan iyo magaranaysa israael waa saaxiib saaxiib kale ma ahae dana siyaasadeed baa ka dhaxeeya annagana dana siyaasadeed baa inaga dhaxeeya xukuumadda oo gargarwadaynka uu ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdixildiid rooble waxaanu leenahay waa gobonimadii ugu balnaaeen badsamaay dn wad ku soo laaban adig xibiaagbacabka jmhriadasomalila waaan lyaa xukumadda waqti xaadirkan joogt garwadeynka ka yaha madaxweyne muse iyo wasiirkiisa arimaha dibadda juhdiga iyo dadaalka ay gelinaoonsiga jmisomalil asid nnbaawabanbng waaan waxba ahan in aad ku taageertaan cid kasta cid kasta ee qarannimada jamhuuriyadda somalilan ayidsan ee danaheeda ay fulinayaana khaasatan danaha jamhuuriyadda somalilan la fulinaya cidda fulinaysa inaynu soo dhawayno ee badaheenna ayna saldhig ka siino biriga ee saldhig aynu ka siino annagoo danahaynnana magaranaysaay aan ka dhex arkeyno waa mid inaad ku taageertaan ay tahay marka waxaan laeyahay <muchas> shacabka somalilan saddex iyo soddon sano ayuunu aqoon siraadinay maantana annagayna baryeysa israel